طبعا نعمل سيستم كدولة كجرنا كمد نحي نريد كستا أو فلال قرعان لدى مع السن قف كلا أو ولال كيا سيكستو حقو هلو حلايا تاسنا عدين تيدمانتا عيابت كدرين إيسا نغو حنقو باقرني محاصر يدي لوغو سيدين ويو قف ويلا أو دومرا أو هنتي فاسح دانا وضت مركا إيد عن حد ربو نعمل عاو مجرتو لكن وفل لمن صديقه إلا هذا أنت أتشكتي وح عدينا يا أما سانسان موجين يسين مدحوينها يو مدح ذو سر رئيس أكدم بيان ما موقنا يصديار ده لا بد أهيد الدرة الله حنبي حفيز كرزوزارها ورزوزارها قد يسي مدحوين لفت جرينا وضح الله يسيد حقوق الشباب لا يكون هالشيء رزوزارها أنا والشيء جئين أرنتا صحباء يسن كوجين عدي كدم بيسينا لا لحساب تمي دونا مركا ما أنت أرنتا دعدي أنت هذا أدي نوشيك تحلبانة وح عدينا يين مدحوينها يو حفيز كوس الرجال ذلك وكل جلية هاي نوما مو قنايسه ما وح حجر وح عدقرين يسه. بسم الله الرحمن الرحيم ما كورا شو اللي دمانو مدة صومالي دوا سلام يا هرت مركو الرئيس وحنا يا هاي وح ساكي يدرات كذا عيقران كذا عاد إنترناشنال إيربورت وأيان درو وح جذب شرعي وكذا نحورية درات بقاقي سعودالك وأنا قرنتي دول النمذا أنو أديجي in wakiilada gaara wakiilada golaha shacabka gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfur galbeed lagu bartilmaameedsado inaysan u safri karin la sheego deegaanadooda ana aaminsanahay hay'adaha amniga ee dalka gaar ahaan kuwa airport-ka inaysan qalad ku lahayn qaladkaasi idale ama amarka bixisa ay tahay dawladda madaxweynaha dawladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani waxay runtii cadeyn u tahay hoggaan xumidiisa وأنا دقن كعسو ورنتي أنا وخري وأنا وجيني وكريت نسنمو كشقين هاي حد الس بنان كل صوب حي استدى ساق وحولي أنا هذا عندي بقول نقدم وحن وحين طبعا لحي اللبان لبو رجع يا فرد مرة حالي أيا وحن الوسو رجليين مجايلة يو وها صورة دين أيلا لنا هرستاج دون حي اللبان هذا marka waxaan lagu taliyaan imaano ama aan isku joogno marka xildhibaanada shan kamida waxay go'aansadeen maadaama ayadoo la fiirinayo xaaladda dalku ku jiro iyo xiisadda kacsan inaan dib u dhigano socdaalkeena marka taa waxay keentay marka in xildhibaan sareedo oo marka gudoonka baarlamaanka ku wargelisay inay baxayso sheegtay inay 1 week ama isbuuc ay halkaasi aadi doonto ay soo baxdo saakeena sidii foolxumada ahayd ee loogu galay idinka oo markaa waxba ka tihiin body baska laga reebtay iyadoo taagana diyaaradda horteeda ay ku qaaday mas-uuliyiin ay la hadashana waa ay ka wada dhuunteen oo kulli cid kasta oo amarka la sii way dhuumatay halloo soo diray halka runtii loo profile oo la rabay in lagu baxdilo marka waa ayaan daro runtii aad u xun xildhibaanadu ma aha shaqaale ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha iyo madaxda sare waa wakiilo dad iyo deegaan matala fasaxaan uga baahneen meel kasta oo dalka inay tagi karaan waqti kastana tagi karaan wixii dhacay waxay muujinayaan hoggaan xumida madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii dhaqan isaga uu ka diidin jiray maanta lasoo baxay oo banaanka la taagay xildhibaan sadiiq waxaad sheegtay in لحلبان هذا هيدين حالين الذين كور قليه مركا معناه هذا موحى أي تهاي لحدي نبا وحد سفر وهيدين بيرا ومسيد أسبا ها أنا جو حن كسر جدنا دت يديكان حق عصيدت كأن لا دكان حق ما نقول لنا حي قميص واي بروا جمعة سبت دنا صون نغنى حيد لكن سبريرة أيان لو هو استعري نرشعري أنا وطبعا مركا ليوسف ورجلي أنا قدن كونك كفيرنا يا ayaan ka baaqsaday xildhibaan Cabdiwuul Islaamida xildhibaanadii kale oo saddex laakiin waxaa ku dhiirtay sareeda oo markaasi arin oo muhiim ah u socotay gudoomiyahana ku wargelisay yaa idin soo wargeliyay in aadan bixi karina oo sawiradiina iyo magacyadiina garoonka la dhigay si laydin xanibo cid idin soo wargelisay waayo dabcan anagu sistemka dawladda ku jirnaa kamid nahay cid kasta oo falal gurgacan la damacsan qof kale oo walaalkiya si kastoo xuqo helo xilaya taasna cadeynteeda maanta ayaabad ka dareen isa anagu waxaan ku baaqanay maxaasareeda loogu siideen waayo qof waayeela oo dumara oo runtii fasaxdana wadat marka aan hadda rabo
magacaaba ma jirto laakiin waa fal ku talagala qorshihiisana ay ka dambeeyaan madaxda qaranka si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkiina baydhabo aad u aadeyseen marka laga soo tago in deegaanadaas aad matashaan maxay ahayd ujeedada safarkiina weliba aan kugu daro xildhibaanada hadda aad sheegtay xildhibaan cabdow iyo adiga iyo xildhibaan sareed iyo xildhibaanada kale wa xildhibaanada ugu cadcad ee hadda ka aragtida duwan dowladda dhexe sida ay hadda wax ku wado koonfur galbeedna waa la ogyahay oo xildhibaane siyaasadda dowladda federaalka ee koonfur galbeed maalmahan iskuma fiicna maxaad u socoteen wal annagu waxaanu nahay xildhibaano sidaan ku celiyay xildhibaanadu ma aha shaqaale xilliga iyo goorta ay rabaan ayay dalka meesha ay rabaan tagi karaan si gaar ah haddii aan annagu baydhabo u tageyno ehelkeenaan u tagi karnaa wadatashi baan u tagi karnaa siyaasad baan u tagi karnaa waxaan nahay golayaashii dadka matalayay marka wax allaala wixii aanu tagno dembi kuma lihin xildhibaanaduna fasax ugama baahna sharciga dalka iyo xorriyadda socdaalka ayaa siinaya waxaan hadda dhibaato oon dalkan ka geysana ma jiro mucaarad baan nahayna de mucaaradku maaha dowladda kama tirsana maaha dowladda buu qaybaya madaxweynuhu buu soo dhisay dowladdaan waan saxiyey shuruucdan dalka ay ku howlgalayeen bay samaysay marka shuruucdii dalka oo annagu aan samaynay aan sixinay meel marinay ciddii aan u dhiibnay fulinteeda inay si qaldan u fuliso waa dembi qaran waa xadgudub waa dhaqan aad iyo aada ugu liita ilbaxnimada islaamnimada dadnimada waana waxa madaxweyne Xasan Sheekh oo labadan sano la bareeray oo banaanka lasoo istaagay asaga ahayd shalay maalintii u beledweyne u jeeday in garoonka loo jeeday inuu ka dego lagu dhibaatay shir jaraa'id ka qabtay aan ugu xiilinay maanta marka inuu maanta taagan yahay wadadii shalay asaga aan ugu xiilinay inuu annaga nagu dhibaatay waa abuse of power taasna waxa aan la tiigsan doonaa sharciga cid allaale cidday quseyso waan muxuu ahaa arrintaas waa gaarsiin doona eedeyntaas aad u jeedinayso madaxda sare mudane cadeynteedu inagu ma hayno maxay tahay waxa rasmiga madaxda hadda sare madaxweynaha ugu horeeya waxa aad ku eedeyso ma warqad xafiiska madaxtooyada ka soo baxday ayaa lagu sheegay in xildhibaanadaas baydhabo aysan u safri karin ma wax cadeyn aad haysaan eedeyntaad u jeedinayso madaxda sare bal meel saar xildhibaan Sadiiqow cadeyn ba uma baahnid waxaad ku ogtahay daraad in diyaalba diyaarado lagu xanibay sababta loo xanibanay ahayd in la baadigoobayo siyaasiyiin iyo xildhibaano marka looga shakiyay inay baydhabo aadayaan dadkii markii arrintii culayskeeda u batay saacado kadib ayaa la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha amar ku baxshay inay ay baxdo waxaa xigay maanta oo xildhibaanada sareeda iyo annaga si toosa xalayna lagu wargeliyay annaguna aan qaadanay taladiina loo soo jeediyay laakiin xildhibaanadii keliya ahay oo dumarka ahayd ee tagtay meesha arrima degdega oo fasaxna wadatay markii saa loo galay cadeyn kale oo aad weydiinaysa madaxa dhibaatada taaganna waxa waaye siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh haddii madaxweyne lafta gareen ay isjiirsan yihiin shalayna ay wada socdeen berrina ay heshiin karaan maanta inuu dad ku dhibaateeyo dhibaano ku dhibaateeyo dadka deegaan koonfur galbeed khaasatanna ay dhibaatadu mid aflagaada ha noqoto mid sharci dar ahaan noqoto mid muxuu ahaa handadaad in xataa meelo dheer la gaarsiiyey ay jirto marka intaaba waxaan arkaa waa ulakac si toosa madaxweynaha ula beegsanahay shacabka koonfur galbeed xildhibaan Sadiiqow ilaa hadda inta aad sheegtay wax cadeynaya ama sansaan muujinaysa in madaxweynaha iyo madaxda ugu sarreysa ay ka dambeeyaan ma muuqanayso diyaaradihii labada ahayd ee daraad la xanibay xafiiska ra-iisul wasaaraha qudhiisa iyo madaxweyne lafta gareena wada hadlay sida xogta shabeelle ay ku heshay ra-iisul wasaarahana uu sheegay in arrintaas waxba aysan ku ogeyn ciddii ka dambeysayna lala xisaabtami doono marka maantana arrinta dhacday inta hadda aad inoo sheegtay xildhibaane wax cadeynaya in madaxweynaha iyo xafiiska ugu sarreeya dalka uu ku lug leeyahay nooma muuqanayso ma waxaa jira wax aad qarinayso hay-adaha amniga muxuu ahaa amarka la siiyey xildhibaanadan hadda waxay dhibaato ay geysanaysaan jirin oo elaborka looga soo reeyo miyii sheegi kartaa adiga miyii sheegi kartaa dad shacaba oo subixii 6 AM soo galay inay 6 saac ama 5 saac duhurnimo ay baxaan intaa loo xanibay hay-adaha amniga amarka ay la siiyey waxaa soo siiyey mas-uuliyiin ka sarreysa madaxda soo siisayna waxa ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh annagaana sheegayn ku celcelinayna amarka
cid kasta garoonka looga reebo masuuliyiin sare oo qoy maana ayaa masuuliyiin sare oo xawaay madaxweynaha iyo cid kasta oo markaas ay kala shaqeynayso hawshan iyo xog ayaa garoonkan aad aad wax ka dhacay madaxweynaha moogana xalay xogtaada heshay inaad baaqataan ay ahayd maantana waad baaqateen hal xiliban baa go'aan qaadatay xiliban sareed oo waana la celiyay maxaa xiga oo talaabo aad qaadaysaan miyaad ka baaqsanaysaan oo aad u hoggaansamaysaan ilaa xaaladda isbeddesho mise waxaa jira go'aan kale wal marka ugu horeysa waxaan rabaa inaanan ka hadlinba tallaabada horta dhacdadan dhacday oo shalay iyo dar ha dhacday waxay dhaawac runtii ku tahay xarunta siyaasadda dalka iyo caasimada ummadda soomaaliyeed waxay kaloo sii kala fogeynaysaa dadka ehelkaysu ah ee degan magaaladan muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya waxay sidoo kale kalsoonida ay ka qaadaysaa dadka soomaaliyeed ay ku qabeen golayaashooda dowladda ugu dambeyntiina waxa ay runtii ay dhaawacaysaa xorriyadda socdaalka oo ah midda keliya oo aan hadda haysane ku haysana magaalada muqdisho iyo sidoo kale ilbaxnimada iyo dhaqanka suugan ee soomaaliyeed talaabada marka aanu qaadayno maxay tahay annagu waxaanu si cad u sheegaynaa inaan diidannahay wax kastoo baawar buyiisa oo lagu hayo xildhibaanada federaalk guud ahaan gaar ahaan kuwa koonfur galbeed oo beryahan si gaara loo tilmaamaysana iyo siyaasiyiintooda waxaanu rabnaa inaan hay-adaha dowlista hawada soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga oo runtii annagu awooddooda runtii awoodda hawadan soomaaliya ma kontorosho icof shirkada hay-adda caalamiga ayaanu gaarsiin doonaa hay-adaha socdaalkan gaarsiin doonaa shuruucda u yaalla dowlistana lagu xadgudbaan sheegaynaa dhaqdhaqaaqa xorriyadda saxaabadda meesha ugu liibtay gaarsiin haddiiba xildhibaankii sidaan loo gelayo shacabkii maxaad u malaysa marka arintaas waa arrin redlina tallaabada aan qaadi doonana xildhibaanada waa ka wada tashan doonaa hay-adaha caalami qoraalna waa ku gaarsiin doonaa kulamana waa ku gaarsiin doonaa baarlamaankana waa uga yeeri doonaa gabagabadii su-aasha ugu dambeysa dowladda dhexe maamul goboleedka koonfur galbeed keliya kama aragti duwana oo waxaa hadda kala tagsan maamulka puntland iyo dowladda dhexe xildhibaanada deegaanada kasoo jeedana tallaabadan iyo cunuqabateyntan lama saarin maxay kula muuqanaysaa in xildhibaanada deegaanada koonfur galbeed kasoo jeeda loo beegsanayo aan kugu dar xubno ka tirsan wasaaradaha dowladda xukuumadda ayaa horey waxaa u sheegeen amaba maalmaha la hadalahayay in loo gafay dadka reer koonfur galbeed oo ilmo ethoobiyaan ah lagu tilmaamay maxay galabsadeen reer koonfur galbeed xildhibaan sadiiq gabagabadii wal arrintaasaytu horta dadka reer muqdisho oo annagu aan ka mid nahay iyo guud ahaan cid kastaoo ku nool annagu dembi nooma geysan waxaa dembiga koowaad dadka koonfur galbeed siyaasiyiintooda iyo xildhibaanada u geystay waa madaxweynaha iyo tiim uu soo adaajiya magaasimiyaa ha lagu sheego ama ha lagu sheego haddiiba agaasimihii wuxuu rabo iska sheegaayo ilaa flagaadeynaayo annagu dil lagu hanjabaayo waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda koowaad waxay ku dhacaysaa madaxweyne xasashe ama fiqi ha yiraahdo ama wiil agaasimi ha yiraahdo ama mid kale oo oday dhaqameed waxa uu ka sheegay meesha dadka reer muqdisho waxaan nahay dad walaalo ah wax dhiba oo xaggooda naga soo gaaray apologiga ay baxsheenna waanu qaadanay laakiin mas-uuliyadda koowaad dadka afeelada geystay xisaabtankooda iyo kulli dowladda ay ku dhacaysaa tan labaad madaxweynaha isaga ayaa nin kasta oo suurtagala oo muxuu ahaa nafta gareen wax ka gala ama maamulka koonfur galbeed wax ka gala la xiriiraayay u diraayay shalay ugu dambeysa shubu u diray haddana dhinaca kale wuxuu ka wadaa dibindaabiyo iyo falaar runtii lid ku ah dowladnimada dhaqanka suuban islaamka ilbaxnimada iyo xeerarka caalamiga iyo kuwii dalka ugu yaalay marka hal isqabadsiiyo marka in madaxweynuhu dhanna wada hadal ka wado ra-iisul wasaarihii diro siyaasiyiin diro dowlada la hadlo shalay ugu dambeysa uu shubbaxo haddana dhinaca kalena u jallaafeynaayo waxadlaala wixii lagu wada sidee marka madaxweyne lafta gareen ama madaxweyne kaloo maamula uu kusoo dhiirin karaa inuu dalkan yimaado caasimadan haddiiba annagu xildhibaano ah oo aan saan uga cabanayn marka dadkan madaxweyne xasan sheekh maanta soomaaliland gacanta kuma hayo puntland ma hayo waxa puntland ma hayo waxoo kale uusan lahayn south west hadda sii dhaqaaqaysa jubbaland waa ku xigtaa marka ma aqaano marka dal oo madaxweynihii qaranka dhaqankan rabo inuu isugu hayo dadkaa kala tagsan oo runtii mid kasta la cabsho xildhibaan sadiiq cabdi oo ka tirsan golaha shacabka wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud oo aan ka wareysanaynay xanibaad saaka
lagu sameeyay xildhibaan sareed oo sida xildhibaanka uu sheegayna tiray xildhibaanaha uu isagu ka mid yahay xalay lagu wargeliyay in marka aysan ka dhoofi karin Muqdisho bay dhabana aysan ka degi karin. Waad mahadsan tahay mudane.